الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى أيام مهضله رون أهانتي ما أنت ساد أكتهين دادالكي أنصوب بلاوني بلاهان نصور دافي أيام ما أنت سو قبو قبو بي الحمد لله وماركينو محالة دها وما أنت أقدم بيسة election day حدا يعني كإيمان التيم كي register أو سي رون أهانتي آدي آدو ونكسن أسو شقيين ويقان لن run ahaantii way ku mahadsan yihiin marka leaderska hooyooyinka marka inuu xalada dumarka raga run ahaantii uu istaagay in community gan ay wax noqdaan in community gan codkooda soo baxo in community gan bari ka maalin sharaftooda iyo respectigooda si uu ilaalin lahaayeen u soo kacay si dadka dhan ay u vote gareeyaan vote keenana macna uu u yeesho run ahaantii maanta aad baan waxaan u leeyahay marka inuu congratulations register markino maanta waxa way guuleysta run ahaantii waa soo bixida soo baxdeen awoodina at to stand dadka politicians ka hadda rangareenaya office ka u rangareenayo way arkeen awoodina way arkeen community geena codkooda in uu qiimo leeyahay maxalla meesha meelaha laga codeynayo waxaan arkayna maalmahan dad badan oo la keenayo oo tiimkan run ahaantii gawaari ku soo qaadayeen albaabada ugu tagaayeen dadka markiino taleefannada ku waayeen waxaas oo dhan waxa waa run ahaantii waxa waaye markii la isku tago oo midnimo la muujiyo oo la wada shaqeeyo oo markiino maxaa la dhahaa la dadaalo run ahaantii dadaalka inta aan arkay maalmahan la soo dhaafay habeenadan la soo dhaafay waxay ahayd dad badan oo subaxdii ay u soo galaan illa habeenkii ayagoo lugaha iyo madaxa iyo meel kasta daalantahay ay ku laabanayeen waxaasna waxay u sameeynaayeen in awalan community geena muslimiinta ah ay wax noqdaan community geena Soomaalida in ay sharaf yeeshaan in ubadkeena iyo caruurta aan maanta inta ku dhalay aan ku korineyno in ay markino maxaa la dhahaa ay ayagoo madaxooda kor yahay oo proud ah in ay markino maxaa la dhahaa jidka register inay socdaan arrahim alxamdulillah rabbi ta'ala sallallahu alayhi wa sallam baad runtii waxay noo tahay muxuu ahaa farxad inay nagu soo dhammaatay alxamdulilah laba bilood oo orod dadaal isugu soo baxay aan loo kala harin muxuu ahaa hooyooyin aabayaal dhallinyaro odayaal kulli isku dhex jiro gabdho wiilal marka aad bay u mahadsanyihin dhammaan inta soo baxday runtii hogaankii maxaa muslim coalition ilaa minneapolis nagu soo safray horey gaal u socda cabdullahi iyo tiimkiisa aad bay u mahadsanyihiin waxay noo tahay fursad in annagana ku baranay habkan u dhisan laheen mustaqbalka hor noogu socon laheen laisugu xirmi lahaa muxuu adoontan aan saarannahay iyo habkan uga badbaadin laheen ubadkeena soo kacayo marka aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan dadku adaalan yihiin waqti dambe wey saakasay loo kacay waaye marka ma ku dheereynay laakiin intaan waa mahadnaq iyo guushaan gaarna saan uga miran dhalin lahayn insha allah dulaa iraado iyo mustaqbalka saan hore ugu socon lahayn marka I say thank you very much everybody bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان سلام يا تيم كهل كن يسوي يمين رجع يدمر حوالي يرير إنما إسلامه ضيال أنا سو شقين إن إم بدن ما شاء الله عاون نوسو جيب جبوبي إلى يوحنا ويدسين عسيس كعديم كاسلا إن شاء الله خير كنو كترين ونوافتشيو الدنيا والآخرة مركا أبدًا وفرحنا هاي بيكوس وصوش قيني مرنا وحن ونرجعين إننا نكون خسارة إن شغلة يدا إن شاء الله أنا ودين سلام. My name is Tamad. I'm so happy that I've been working with a Muslim coalition to do a lot of work. We've been door knocking, we've been giving people rights, do phone banking, and we've been helping a lot of people vote today. We've been translating for them, and I'm happy to do this work. My name is Salma, and I kind of joined this team late, but the week that I've been working with them, it's been a blessing to know them because we did a lot of work. We got our voices heard, mashallah, and I'm really grateful. So thank you guys. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And salam alaikum kamesh taagan. Khair chisa mashallah. Hita man miyab chita wana kagi miyadi. Mashallah tabarakallah. Hoshi gule no gusar damatay. وقت بلدنا واقليني إن شاء الله بلاك روح نرجعين إن أنا إني سجوش سانج على إني نون قطه وإحنا وكبرنا هنا إن شاء الله بلاك رين سنجد ضم صوص عطا خوش نسي نوص أنا قريت بدن له وهذا أمها سنتي غير روشستر إيران كغيب هاي مسلم روشستر مسلم كوليشن أو هذا كي أورجانس كرين هاي كومنتي كسوم مسلمين تاعي كومنتي المقالات روشستر يو ولا لها نغيمي توين سيريا أنا عاوز هالكن كسر إنه رسالة تيجي شغلة إنه قمنا الجواب تيدي سيجارة هوش أسبوع مذاحوها صالح إيو عبد الله أو نقيب تونسية إيو أرجوها
bashir foto oo ka qayb ah tiimkii maaragtay sidaan kala joogs lahayn oo qayb qaadanayay waxaan mahad weyn u celinayaa dhamaan intii Soomaalida ahayd oo ka qayb qaadatay codkooda la baxay maanta isla markaana muujiyay awooda iyo cududa iyo maaragtay aan ku leenahay codkeenu leeyahay waxaan rajaynaynaa in rabitaankeena loo suurtagalo oo maaragtay saaxiibkii qofkii aanu raadinaynay doorashada ku guuleysto sida hor dhacaana waxaanu aragnaa jawaab fiican oo boobaad iyo aad noo farxad geliya waana sugaynaa ilaa saacaddu laga sheego haddana waxaanu joognaa Rochester xaruntii Muslim Coalition ee Rochester Here with the Rochester team today, standing here in one of the Rochester locations, our center where they've been phone banking. And this team has been going to different neighborhoods, knocking, canvassing day after day, weekend after weekend. Some of them, they were getting off from another work, coming to this to do this. Some of them, they were using their own vehicles to drive other people to the polling places. They were helping at the polling places. They have done above and beyond amazing, amazing job. And I'm very proud of the Rochester team, Muslim Coalition here. I am very proud to be here. I came all the way, drove all the way to be here in Rochester so I can be with them. We went to different locations. They were knocking doors since this morning. And we are celebrating the work that this team were able to do, the leadership and amazing leadership by the young, by the elders, by different leaders that stepped up because of for their community to claim their voice and to make to ensure that we are at the table and not on the menu. Thank you so much. Somali Rochester Media.